habeennimo wanaagsan dhegaystayaal kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakadda hiiraan weyn qodobada aad habeennimadan warkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiye ku xigeenkii golaha waa markaasi gobolka hiiraan ee hirshabeelle oo iska casilay xilkii kuna biiray maamulka hiiraan state hay-adda nabad sugidda maamul goboleedka Jubbaland oo gacanta ku dhigtay darawal gaari ay lahayd maamulkaasi u gacan geliyay ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha nabad ilaalinta midowga Afrika ee ATMIS oo ka wada hadlay xaaladda kala guurka ah ee waddanka. Musharaxiinta mucaaradka ee maamul goboleedka Puntland oo warmurtiyeed ka soo saaray laba kulan oo markaasi ay ku yeesheen magaalada Garoowe. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag horay dhegaystayaal waa habeennimo arbaca ay sii baxayso halka khamiis aynu soo dhoweyneyno 11 bisha tobnaad sanadka 2023 qodobadaasi iyo qodobo kale caawa ku biiray maamulka Hiiraan State Cali Cusmaan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa waxa uu sheegay in caqabado badan ay ka jiraan gobolka Hiiraan sidoo kalena Hirshabeelle ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay magaalada Beledweyne duruufo kala duwan ay soo wajaheen magaalada Beledweyne iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo caqabado uu sheegay iyo cadaalad darro markaasi in gobolka lagu hayo waa sida uu sheegay gudoomiye Cali Cusmaan Xuseen waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya uu ku biiray maamulka Hiiraan isagoo uu hoggaaminayo gudoomiye xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan sidoo kalena haatan ah madaxweynaha ismagacaabay Hiiraan State mahadsan tahay baadi Hiiraan Weyn dhammaan shaqaalaha iyo madaxdeeda nio warkaas waa jira waa sax waa iscajilay waa iska cajilay xilkii aan ka hay maamulkii fadhiidka ahaa ee Hirshabeelle aan ku biiray weliba Hiiraan State nio mahadsan tahay waa su-aal aad u wanaagsan kolleyda waxa ugu badan hadda isku cajilay wax kale maaha waa nidaam darro iyo maamul xumo iyo waxa la yidhaahdo nin kastaba maamulku waa wax lawada leeyah oo dhisan oo system ah wax maamul system meesha maba ka jiraanba marka waxa ugu badan oo isku cajilin waa taas ama sababta ugu weyn taas ay ahayd cadaalad darro mid shaksiyeed iyo mid guudba ama bulshada mas-uul ku ahay marka xilkan haddii wax la yidhaahdo maqaarsaar le uu noqdana qofka weyn wax la yidhaahdo wax sahmi karana waa dareemi kartaa jasti marka intaas ugu weyn mahadsan tahay kulamada UN-ka ka dhacay markaas kaliya maba ahaynba laakiin wax soo jireenay iska ahayd wax markaas bilaawday kaliya ma ahayn wax soo noqnoqday ahayd aan ka hadlay marka kulankaas bas ma ahaba marka wax soo jiro waaye wax nidaamka ka dhex jiro waaye taasoo in badan hoos uga kala hadalnay wixii markaas maxaa lahaa sheeganaya inay iyaga markaas ugu sarreeyeen marka markii dambe hoos nala dhegeysan waa dana media hadana maxaa la cabashadeena keenay waana cala cabashadeeda keenay sheegana waxay jiro haddana sidoo kale waxaa u malaysaa in wax la yidhaahdo sidiisi ka xun ay tahay sababtoo ah qofka wax markaas lisleeyahay wax uu heeriyay markay jirto marka iyo horta qofka lafikis wax fahmi karaa xerada UN-ka sax waaye anigu calay aniga mar lidka ahay barnaamij coordination ka ahay waa jirtay weligeedna in laguma casuumin marka qof kasta xooggiisa iyo xeeladiisa isku casuumayo marka haddii taas aniga xooggiiga xeelada isku casuumayo rag gaar isu casuumayna wax nidaam darrada jirtay waxa la yidhahdo boqolka ahayd maahana wax markaas ugu horreysa ma ahayn laakiin waxyaaba ka foolxun oo ka daran oo ka dhibaato badan ay jirtay marka wax xanaaq la yidhahdana ma jirto qorshahaana waa qorshe waxa la yidhahdo cabaar dhidan dhilnay go-aanka ugu dambeeyana kaas waa hora aad buu mahadsan yahay Musaf Cali Cado oo warbixinta warkaasi soo koobaya markana dowladda Soomaaliya oo markaasi hoggaamisay shirweynaha WHO ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda ka taagan dalka Falastiin markaasi wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaje Aadan ayaa gudoomiyay shirweyne kulanka waa markaasi kulanka 7-aad ee hay'adda caafimaadka ee WHO warkaani waa markaasi shirkaani oo ka dhacay caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa waxaa ka qayb galayay madax ka kala duwan oo markaasi ka kala socotay dalalka caalamka iyo sidoo kale kuwa hay'adda qaramada midoobay ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyada oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee dalka Masar iyo sidoo kale wakiilada joogtada ah ee ururka jaamacadda carabta shirkaani oo muhiim ahaa ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo sii anbaqaadi lahaa
higsiga horumarineed ee caafimaadka guud ee markaasi gaar ahaan bariga iyo sidoo kale bartamaha iyada oo markaasi la hubinayo gaarsiinta caafimaadka dhammaystiran guud ahaan gobolka. Soomaaliya ayaa madaxda ka qayb gashay shirkani la wadaagtay walaaca ay ka qabto xaaladda ka taagan dhulka Falastiin tan iyo sabtidii markii Xamaas dagaal qorshaysan ay ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo colaadda isla markaana la ilaaliyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay duqeymaha ay ku wada Israa'iil. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyay horumarka laga sameeyay caafimaadka Soomaaliya maadaama bulshada Soomaaliyeed muhiimad gaar ah ay u leedahay adeegsiga caafimaadka oo tayo leh iyada oo la raacayo nidaamka hirgelinta adeega caafimaad ee loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu markaasi inta uu socdo lagaga hadli doonaa mowduucyo kala duwan oo muhiim ah, waxaana markaasi lasoo gabagabayn doonaa markaasi xilliyada soo socota. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigtay darawal gaari ay lahayd maamulkaasi u gacan geliyay ururka Al-Shabaab, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigtay Cabdifitaax Nuur Cabdullaahi iyo Xasan Cabdullaahi Maxamed oo 9-kii bishii koowaad ee sanadkan magaalada Kismaayo kala goostay gaari Toyota Hartoba oo ay lahayd wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo qori AK-47 ah, kuwaasi oo u dhaqaaqay dhanka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe si Al-Shabaab ugu iibsadaan. Raggan ayaa la sheegay in kahor inta aysan ka bixin magaalada Kismaayo inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku hagayay halka iyo goobta ay ku wajahnaayeen iyadoo lagu sii ballamiyay in la siin doono lacag dhan $20,000. Cabdifitaax Nuur Cabdullaahi oo ahaa darawalkii gaarigii uu geynayay kooxda Al-Shabaab ahaana maskaxdii barnaamijkan sida weyn ugu shaqeynaysa ayaa hadda waxaa gacanta ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Hore ayay Cabdifitaax Nuur Cabdullaahi iyo Xasan Cabdullaahi Maxamed u haysteen heshiis afka barkiisa oo ay la galeen Al-Shabaab, kaas oo ahaa inay heli doonaan lacag dhan $20,000 iyo damaanada inay xurnimadooda ku heli doonaan dhulka ay haystaan Al-Shabaab, balse taasi waxba kama rumoobin oo waxa ahayd sheeko qadka taleefanka ku dhex martay Al-Shabaab iyo raggan qiyaanay qaranka. Raggan ayaa markii Al-Shabaab ka iibsadeen gaarigii iyo qorigii waxa ay si qarsoodi ah ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaas oo ay isu dhuumaalay si ay ugu noolaayeen. Laba nin baa saarnay. Xariirkii waa lasoo diray nimankaa, waa lasoo diray, waxaa laga ka hortagay nimankaas. Aan la soo diray, haa, wuxuu yidhi ka hortaga mootada naga hormatay, mooto lambarka Samtel la soo siiyey oo annaga awoodin. Kadib waxaa la yidhi ka hortaga mootada naga hortaga gadaga dheen gaariga waa ka degnay, gaariga babaareen gaariga galay dheen, mootada waa la hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay todoba saac durna waxaan tagnay Jilib oo durna ahaa aan Jilib tagnay. Waxaan la kulanay amniga ninka haysto oo la yiraahdo mutaawacad, haatan nolol ka bedelaa helaysanaan lahayn, nolol maan helin, waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan calalqargaxiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno inay dib niiso raacaan oo dhahan nimankan jaajuus waay. Taasaan u nolan wali 6,000. aad bay u kala fogyihiin, waxay isku dhugmaan, waxay isku dhugmaan. Wallahi qaab aad bay nool dhaqaad, qaab aad u xun bay nool dhaqmeen oo sinima aan fiicnay aanna malaysanin. Waa sababtoo ah annaga markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen wayna fasaxeen. Muqda xamar aan tagnay toddobadii bishii soon rabalaankii toddobadiisa xamar tagnay. Farsama ahaan qaabka loo baxayo waxyaalo fara badan oo farsama ku jirta inta meesha laga baxayo iyo qaabka loo wareejinayo yaa raacayeen in laga baxo. Laakiin markii dambe dowlad Soomaali aragtay siyaasadahan ay u aragtay
إن يدربته سجاشن بري أو سيتك تجاري ودن بتي أيضا مكاو فوقها فصمو أهان جوجن أو مدي متجابن وكم مدرد جابن نحن تدور سماري ديالي أطاعي إن سجاشن كاس بري أي كونا ما يسوء شيء كدرمن وحامي من إن أغارنو هاري دو سوان مكي تمدلح بري ديكو دفتي كيانا لودا كنا runtii islaam muddooyinku baxay ee ruuxay ku furisay haddana sagaashan kan badi wax badan ay ka bedelayso ma jirto ayadana muddadu way ixtiraamaysaa wayna ku dhamaystiri doontaa haddii leedahay african unionka iyo ka horba waxaa ka horreeya ciidamada loo yaqaano troop contributing countries ciidamada dalkooda ay ka joogaan dalka soomaaliya joogaana ayana isku aragtiyan ka nahay say aragtiyan uga taagasanayeen african unionka runtii aragtiyan aad buu mahadsan yahay cabdimaajid cabdiraxmaan aadan oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay markana haddii aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa xukun ku riday rag horay dil u geystay sida warbixinta warkaani soo koobisay wariyahayaga iqra cabdulaahi cusmaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday laba nin oo lagu eedeeyay inay dil bareer ah u geysteen nin oday ahaa oo ay ugu tageen beer uu ku lahaa deegaanka lambar 10 ee gobolka shabeelada hoose muuse cali nuur axmed iyo cali cumar axmed ayaa mar kale maxkamadda sare waxay ku riday xukun dil ah kadib markii ay racfaan ka qaateen xukunkii hore oo ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida maxkamadda ayaa ku heshay in muuse cali nuur axmed iyo cali cumar axmed ay bishii oktoobar 19-kii u baxeen dilka marxuum yuusuf cabdi axmed oo ahaa beeraley lagu dilay deegaanka lambar 10 beertiisa xilli habeen ah labada nin oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka ayaa marxuumka dilkiisa ka hor waxay ka qaateen $17,000 oo doolarka mareykanka ah oo ku jirtay akoonkiisa muuse cali nuur oo hore abaalmarin ugu helay dilka rag al-shabaab ah oo si gaara ugu aarsaday ayuu u isticmaalay cali cumar oo qorshaha la lahaa waxaana wadihii mootobajaad uu geeyay beerta iyo rag kale oo marxuumka u ahaa shaqaale qaraabo hoose ay yihiin maxkamadda ayaa sheegtay 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan in dilka ay wada geysteen muuse iyo cumar maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku riday xukun dil ah ee hore ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida muuse cali nuur axmed iyo cali cumar axmed sida uu warbaahinta u sheegay jeneraal liibaan cali yaro guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida aad bay umaadsan tahay iqra cabdulaahi cusmaan oo warbixinta warkaasi soo koobaysa halkaad weli nagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee hiraan weyn markana dibadda xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka antonio blinken ayaa waxa uu socdaalay waddanka israel si uu iyo sidoo kale jordan si uu u muujiyo taageerada washington ee israel in ay isdifaacdo safarkani ayaa imaanaya iyada oo maraykanku uu wacad ku maray in ay kala shaqayn doonaan waddamada kale sidii loo xaqiijin lahaa si deynta dhammaan dadka la haysto ee lagu hayo marinka Gaza. Dhinaca kale WFP ayaa marin nabdoon u raadinaysa gargaarka la gaarsiinayo Gaza. Xilli heyadan cuntada ee adduunka ee WFP ayaa talaadadii waxay ku baaqday in la sameeyo wadooyin ammaan ah oo la marinayo gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo marinka Gaza, taasi oo ay isticmaali karaan shaqaalaheeda heyadda iyo sidoo kale kuwan gargaarka oo ay wadaan. bayaan ay soo saartay WFP ayaa waxay ku sheegtay in ay bilaabayaan amaba ay bilaabeen gargaar degdeg ah oo ay doonayaan in ay cunto lagu gaarsiiyo in ka badan 80,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza iyo sidoo kale daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiin kuwaasi oo haatan aan haysan adeega aasaasiga ah sida cuntada iyo biyaha WFP ayaa intaasi ku dartay in ay qaybiyeen cuntooyin diyaar ah taasi oo ay gaarsiiyeen ilaa 73,000 oo qof oo ku nool marinka Gaza. WFP ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda cuntayarida ah ee ka jirta Gaza iyada oo haatan ay gabaabsi yihiin cuntooyinkii yaalay meheradaha ganacsi iyo sidoo kale markii ay Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba go'doomisay deegaankan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay tallaabadani u qaadayso si ay uga falceliso weeraradii Sabtigii.
وحن حرني دمان حدودها يسدو كلمرين كأود حيا غزة إيا إزرائيل تاسي أو دبليو إف بي شيكتي إن أي سراء السيقاضي صحا ومركاسي حنباد داني دينعا غرغار كبناء داني مدى دينعا كالي غريقا إيا كدقاي قلقل كمهاجرين تاه كدا شاد دقال كإزرائيل يا حماس يدا أو إزرائيل أي سيكور لسي قدو منتا يسدو أي كوهي سو مرين كغزة إسلا مركانا أي سراء وكعدي سور تقال نمدى دقال كوقتي دير هذا أيضا ولد غريغو وحا أي شاكتاي إن لقعب سقبو قل قل كمهاجرين عصوب أو كسو عرارة يا علادة كالوسن مرينكا غزة سراكيش أغو سرية إي دينا سعودالكا إي دالكا غريغا يا وحا أي كدقين إن علادو أي مركاسي إي قهرتاي إسلا مركانا إي سرو كعداي وزيركا سعودالكا إي غريغا يا وحا أو كدقاي إن حتى كهور إنتا آني ربشادهاني إيسان أغو دنبي إيسان بلابن dalkiisu oo markaasii la daala dhacay tirada muhaajiriinta sharci darrada ah ee markaasii u badnayd isla markaana ay arkaan sanadkan wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in xiisad cusub ay ka jirto bariga dhexe in ay mar waliba ay cusleyn karto dhim oo markaasii dhinaca muhaajiriinta ku sii kordhaya dalkiisa kuwaasi oo doonaya in ay u gudbaan dalalka midowga Yurub waxa uu sidaasi ku sheegay xilli uu ka hadlayay xaaladda ka jirta marinka Gaza iyo sidoo kale dagaalka soconaya دين عكله ورر لباهي يا شيخ يا إن أي سرقك عدي خسارها كده الشيء ورر كي يسدو كله دقيمه كده الشيء مرنك غزة أو إسرائيل أي دولان كمركزي أي دقيمها أي كقدي وررك أي شيخ يا إن المشهد أي قرتي إن كبدان كن يبقل لنك فلسطينيين تا وحسدو كله لسورين يا إن كن شم بقل كن تني سد حقف ورر فلسطينة وراو عكسه قاري دقيمها أي كودان مرنك غزة gudaha buurka habeenimo oo kala socoteen hiraanweyn sagaashan ka mekaartis baladweyne deegaanada ku gadaaman buula bardajal laqsiye jawhar caalamka live stream ka yaalada facebook ayaa toos inoo kala socoteen abdirahmaan macallin musayidi warramay tan iyo kulanti dambe dambe galiyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda hiraanweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website kayaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn wa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Baladweyne ay dib kaga dhageysan karaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com somnaad waxa mar walba u taagan tahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka heleysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu u sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysto somnaad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubno $1 oo hel 1GB 300MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah ku shubo $5 oo hel 13GB oo 30 maalin ah ku shubo $10 oo hel 30GB oo 30 maalin ah si aad ugu shubato xirmooyinka qanciye garaac xidig 820 xidig lambarka xidig lacagta 4 gees xirmooyinka maqsuud oo ah xirmooyin aan ka dhicin oo aad ku shuban karto maalmaha qamista jimcaha iyo isniinta